annagu mar walba ku adeegnaa waa kaas waxa weeyaan dharkeedu aad buu quality leeyahay waa shidan yahay taa lagu soo yaaco maamil aduun baa dhimanayn inaad naga adeegato meherada magiskaarj oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha isla markaasina ku taala xaafada jigjigeer ee magaalada hargeysa waxay macaamiisheeda iyo guud ahaanba bulshada magaalada hargeysa ugu bushaareysay inay u sameysay qiimo dhimis ballaaran oo 100% ka toona kuwaas oo ay ku helayaan adeegyada kala duwan ee dharka haddii ay noqoto noocyada kabaha iyo waliba noocyada kale ee dharka waa kuwan maamulka meherada oo ka warbixinaya qiimo dhimista ay sameeyeen anigu magacaygu yahay Cabdiftaax Maxamed Guure waxaan dhammaan macaamiisha sharafta leh ee ku xidhan MaxiCard anagu isiinaynaa inaanu sameynay qiimo dhimista sanadlaha ahayd taasoo dhammaan dharka hadday yihiin suudad hadday yihiin shaarashi iyo saraawishiiba aanu dii sameynay qiimo dhimis dhan 100% xagga kabaha aanu kabihi klaasiga ahaa kabihi sportska ahaa kabihi caruurta yaryar aanu dii sameynay qiimo dhimis dhan 100% meheradu waxay ku taalaa goolada hoose ee jigjigeer kasoo horjeedka Safari Hotel dhammaan macaamiisha gobollada waxaan ogeysiinay iyagu in delivery loo sameeyo oo nagala soo xiriiri karaan qaab online-a iyagoo nagala soo xiriiri Facebook page-kayga ama WhatsApp number-kayga macaamiil aduun baa dhimanayn inaad naga adeegato macaamiisheeda sharafta badan waxaan ugu bishaareynaynaa inaan idiin sameynay qiimo dhimistii sanadnaha ahayd taasi oo ah 50% ilaa 40% agabyada kala duwan ee meherada macmiil soo dhowo waxaanu ku leenahay markasta iyo meel kastaba ku soo dhowo MaxiCard dhinaca kale online-ka waa kasoo dalban kartaan macaamiisha joogta gobollada waxaanu idin leenahay waxaan idin sameyn doonaa delivery oo diskoonka aa kaga faa'iideysanaysaan idinkuna soo dhowaada macmiil markasta iyo meel kastaba qaar ka mid a macaamiisha ka adeeganaya meheradan oo iyaguna halkani ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ka mid a macaamiisha meherada MaxiCard oo ku taala jigjigeer gaar ahaan safari area meheradan mar walbanu ka adeegnaa dhar qurux badan oo jaban oo wanaagsan ee yaala qiimo ku raali gelinaya marka meheradan hadda diskoon fiican ay soo wadaa oo 100% ah iyo weliba ka badan haddii aad macaamiil fiican tahay annagu mar walbanu ka adeegnaa waa kaas waxa weeyaan dharkeedu aad buu quality u leeyahay waa shidan yahay taa lagu soo yaaco reer jigjigeer iyo hargeysa dhammaan gobollada haddii aad u baahto xitaa waxay leedahay delivery oo lagu geynayaa maasha allah oka kusoo dhawaada bismillahi raxmaan raxiim anigoo ka mid ah macaamiisha meherada MaxiCard waxaan ka adeegnay maanta dharkan oo ah diskoon fiican ee samaysay maasha allah dhar qurux badan ba haysaa waxaan leeyahay macaamiisha inay ka faa'iidaystaan meherada diskoon fiican ee samaysay soo dhawaada anigoo ka mid ah macaamiisha MaxiCard oo ka faa'iideysanaya diskoonka 100% ee sanadlaha ah kuna xidhan runtii ayadoo ah meherad aad u wanaagsan dharka haysana ay tahay dhar tayo leh runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa meherad ahaan maamulka sida ay nagu sameeyeen diskoonka wanaagsan oo anigii ka adeegtay maasha allah waxay haysaa dhar tayo leh waxaana ku taallaa kasoo horjeedka safari ee goolada hoose macmiil si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4,000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood garaac xidig 101 afar gees dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaaga somtel waa shirkadda dadweynaha